madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu madaxa ka jari doono dagaalyahanada Kurdiyiinta haddii aanay sidii qorshaha uga bixin aagga nabadda ee waqooyiga Suuriya. Turkiga ayaa Khamiistii ogolaaday inuu hakiyo weerar uu muddo 5 maalmood ku hayay Kurdiyiinta si uu uga ogolaado in Kurdiyiinta dib uga gurtaan aaggaasi. Hase yeeshee Sabtidii ayaa labada dhinac midba midka kale waxa uu ku eedeeyay inuu ku xadgudbay xabad joojinta. Ankara ayaa waxay ciidamada Kurdiyiinta inta uu aragtaa inay argagixiso yihiin waxayna doonaysaa inay aag ammaan ah ka sameeyso gudaha waddanka Suuriya. Warow la gaaray xabad joojin ku meel gaadha, haddana waxaa sii socda qulqulatooyinka goos-gooska, gaar ahaan xadka u dhow magaalada Ras Al Ain. Isagoo ka hadlay xaflad telefishinka laga sii daynayay ayuu gobolka bartamaha Turkiga ee Kayseri waxa uu Sabtidii madaxweyne Erdogan ka sheegay haddii dagaalyahamada Kurdiyiintu aysan galabka taalada halkaasi isaga bixin, waa sida uu dhigayo heshiiska xabad joojinta, waxaanu bilaabi doonaa halkii aanu ku joojinay oo waxaanu sii wadeynaa inaan madaxa ka goyno argagixisada. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud, Wararka Star TV.